xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cud ee gobolka Awdal Xasan Cabdikariin Miicad oo maanta wareysi gaar ah siinayay telefishanka caalamiga Star TV ayaa ugu horreyn waxaan kala sheekaystay xaaladda guud ee dalku maanta uu marayo, isagoona sheegay in talada dalka ay gabaabsi noqotay. Ummaddan caqligooda ayaan lagu ciyaarin, maalinba meelya inuu wasiirinta usoo joogsado been u sheegin. Ummaddu waxbay baratay. Maanta wasiirada qaarkood dad baa ka aqoon badan, ka karti badan. Soomaalilandna waxay noqotay madaxtooyada intayna ku harereysan 70 jirro iyo 80 jirro lagu xanaaneeyo keliya. Ee meeshaasi ma aha meel xukuumaddii talada dalka aanu igmanay, aanu dhiibanay, ma aha. Waxaan leeyahay madana Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay dee kolay dhulka laguma adduunka laguma waarayo, taariikhna waa laga tegayaa. Qof kastaba wuxuu gala iyo wuxuu gudaba waa wax qoran, bulshadaana kaa hadli doontaa. Laakiin maanta Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa dadka shicibka ah, waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland inay gudmado ku sii socoto oo maalinba maalinta ka dambeysa ay labadii tala ee dalka isku dhiibay Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo lagu wareejiyay inay taladii dalka noqotay mid gabaabsiday. Waad aragteen oo wasiirkeenii arrimaha dibadda Soomaaliland oo maanta weli hal meel buu tagay oo laba meel sawir laga soo qaadqaaday. Waa Soomaaliland saan ma ahaan jirin dowladdii ka horreysay ee xisbiga kulmiye ee udub ahayd. Waxay ahayd Soomaaliland ictiraafkeedii in gacanta lagu dhigi gaaray. Maanta Soomaaliland ay noqotay ictiraaf iska dhaafay dalalkii jaarka ee walaalaha aan ahayn inay albaabada naga xidheen. Sidoo kalena waxaan weydiiyey arrimaha la xidhiidha saamiga kuraasta kala duwan ee dalka, gaar ahaanta gobolka Awdal, isagoona sheegay in ka xisbi ahaan ay sameynayaan tala qaran oo loo dhan yahay gobolka Awdal ahaan. Saami qaybsigii Soomaaliland gobolkan Awdal ay tabatay xukuumadii kala dambeeyey Muuse Biixi Cabdi iyo Axmed Siilaanyo ayuu kala tabatay, iyo intaasoo beej ay qoreen salaadiinta gobolku weli ilaa imika dhagaha looma raaricin. Haddaba ummadda gobolka Awdal ma ummad Soomaaliland aanan ahaynba, mise waa ummad reer Soomaaliland? Maxaa loogu joogsan laayahay sawka inaan ka yaree maanta Hargeysa ka hadlaayayba loo joogsanayo laleeyahay hebel hala qanciyo ama hebel ha loo yeedho weliba xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Tan Muuse Biixina waxay noqotay carjo ku dhahay, maadaa hadli karaa, maadaa ummadda wax u sheegi karaa. Wadaadadii baa xidhxidhan, waxa xidhan dhalinyartii baa xidhxidhan. War waxaan leeyahay xaggee ku soconaa talada dalka? Muuse Biixi Cabdi, waxaan kugu dhiibanay inaad qarankan himilooyinkii hiigsanayay inaad gaarsiisid, laakiin kuguma dhiiban inaad qarankan Soomaaliland halkii uu maanta shalay taagnaa inaad dib uga dhacdo. Kugumaan dhiiban. Waxaan leeyahay maanta Soomaaliland waxay u baahan tahay ciddii gacmaha qaban lahayd, hinjin lahayd ayay u baahan tahay. Haddaynu nahay xisbiga mucaaradka ee u cid, tala qaran baynu samayn doonaa, taladii guddoomiyaha ayay ku dhawaaqaynu samayn doonaa oo la isugu iman doono. Waad arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysay Soomaaliland in la dhageystay iska dhaafay. Waxa qof kale dhaa Soomaaliland buu ka yimiday baa maanta aan xuduudihii lagu xiraya. Sidoo kale waxa uu wareysigan kaga hadlay lacagta muranka dhalisay muddooyinkii ugu dambeeyay, sida aadka loo hadalayay ee ahay 80 milyan ee la sheegay in xukuumaddii hore ay ku wareejisay xukuumadda haatan ee madaxweyne Biixi hogaamiyo, iyo arrimo la xidhiidha dekedda Berber ayuu sidoo kale ka hadlay. Berbera ka kowahayd isha koowaad ee Soomaaliland dhaqaale ka soo galo, Berbera ka kowahayd. War ummaddan caqliga laga ciyaarin, Berbera waa la kareeyaa la yidhi. Wasiirkii wuxuu leeyahay waa la kareeyey, madaxweynihiina manu kareen buu leeyahay bayskeedii. War ummadda ma waxa loo sheegayaa ma dad ciyaala meesha jooga oo Soomaaliland ku nool, mise dadna waxba kala garanayn baa horta ku nool? Wasiirka waad arkayseen isagoo maaliyadda halkan laga garab leeyahay, uu buubaa ka garab leeyahay 80 milyan bay Soomaaliland xukuumaddii kulmiye la ciciiraysa u dayna, uu wasiirkuna iska qosliyey. War haddaba qaranka Soomaaliland qasa laguma dhisee, adkaysiya waxaa lagu dhisaa iyo runtaa lagu dhisaa. Hadduu qaranka sidaa noqon waayena qaran sii jiray noqon maayo. Haddaba waxaan leeyahay Berberi waxay noqotay hoyga sixir bararka. Qoladii aynu lagu sheegay in laga kareeyey, inay maalinba maalinta ka dambeysay shayga Soomaaliland ka soo degayay inuu noqday shay wuxuun lagu daro oo noqdo ma ogtahay in shicibkii lagu daro iyagana, xukuumaddii waxba kama dhibayso. Haddaba waxaan leeyahay mudane madaxweyne, qaranka saan kugu dhiibanay ee xukuumaddii kulmiye ee loogu dhiibay kala dambeeyay, xukuumaddii kala dambeeyay ee kulmiye loogu dhiibay, deesaad kugu lisay igumaad hambeen baa leeyahay. Waayo sidaan kugu dhiibnay qarankan, haddaan ree Awdal nahay in xukuumaddii kulmiye ee kala dambeeyay ugu dhiibnay,
ده وحما كمان قوانا جود مذوب كردين وقدام بين حسن عبد الكريم معاد حقيا حسب عدالة يدري لك وعد وحوسق ومركز وكه الله لأن يرى ما أنتي اللي بيتبناه وحرير كحير أنا حبسك الدحيح مجال ده بورا ما إزقونا شيء إذا مركان وح الحكومة ده مدحون بيح وكذل بدين حرية دول اللوسو عليو لأن يرى ده سحر حيران وحنا لأن يرى تعقب الكأوضل سيدونا وحدعان لكن ما أنت هان لأن يرى تعقب الكأوضل وحنا ليه حرية دول اللوسو عليو والد كودي بأرور كستكور أوية توح عن ملايين يا ملا عدم مدة مقرنسه ولي مقرن كسمال لأن حكومة كل مية رجيو عدي أنا قشرة نقلها بري ما تكفى عنا جو عدي نقلها وما تجيلش كورن وعلي هذا ده أبى الكودي سان قضي ده كلي كل مية وأبى اللاوي ها ونقول لي أم ملايين يا أي مركب وحلي موسى بيه عبد دنيرتها فسحة أو كتشر تور حرية دين لوسو عشو وعلي دنيرتها سي حركة سيمدة أنت هالأجمع متهيسن هدي دم بجرين دواي قرن سوماليات بينو سينا هدي لغو تونسية قرن سوماليات بالعكس صادر دليل تاس لغو تونسية وحنا يا قرن كيس سوماليات سينا هدي قابل نوتش بيجي أوضت كي بحر حرية هدي لكن دليل تاس كده عارف لهين وحاس معنا ما سمي سيم لكن ما أنت مجا بضيع شيء وحنا ليه دليل تها حرية دو دلو سويش وواقعان أنا نقول أنا حسب عدالة دليل كأن قبنا إن حرية دودي لو سعيش حق دريك حرين مانت ومالتي لبي يطمنات بان أمالين إن حرين دل يرتاس والد كودي باكور أوي كيش هلا العقد كو بحيئة شيء قيسين الله العقد بسي الله هيدين موقت هيد دل يرتال العقد بالغو سوقاته وبجد بالغو سوقاته كي مانت ماشي مجهوغو دل يرتال لكن ودباتي سيين شلا نوحا مغلي عند جوجين بيسميين مركب حال ليه مصبح عبد السيدة وقل لقصاها بذن هاوسو سي دايو وعمران حسين آدن تلفزيونك عالمي جاي ستار تي في مقالة بورما حرونتا قبل كاودل